dabley abaabulan ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag weerar ku qaaday saldhig ciidanka booliska Soomaaliland uu leeyahay kaasi oo ku yaala bariga magaaladaasi dhimashada hal qof iyo dhaawac laba kale ayaana ka dhashay talaabada tan intaasi kadibna waxa gacanta ku dhigay dhalinyaradii ka dambeysay falkan ciidanka nabadgelyada ee Soomaaliland dhacdadani ayaana sababtay isu soo baxyo kooban oo ka dhacay xaafadaha qaar haddaba waa sidee xaaladda magaalada Ceerigaabo haatan yaase ka dambeeyay dhacdada tan warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay dhalinyaro abaabulan ayaa galay habeennimadii xalay ahayd saldhigga tuula shire oo ku yaala magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag dhacdadani ayaa ku bilaabantay rasaas ay isweydaarsadeen ciidamada booliska iyo dhalinyaradani hase yeeshee ciidamada ayaa gacanta ku dhigay xubnihii ka dambeeyay rabshadaha kan iyo inay fadqalalayaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeysay ay warbaahinta ka sheegayeen inay la wareegi doonaan ayaa nabadgelyadeedu ay ahayd mid sugan oo deegaamadu ay ku wada joogaan si ammaan ah arrinsigooda iyo abaabulka dagaalka ay magaalada Ceerigaabo ku doonayaan inay kula wareegaan waxaase ka maqan Soomaaliland inay wax badan ka baratay dhacdadii magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool oo aanay haatan ahayn xaaladdu sidii hore ee ay wax badan isbedeleen ficilada tan habeennimadii xalay ahaa hadafkooda hordhaca u ahaa ayaa waxa ka dhashay dhimashada hal qof iyo laba dhaawac dhalinyaradii fulinaysay ficilkan ayaana dhaawacay laba nin oo ka mid ah ciidamada booliska oo ku sugnaa rugtaasi ay gudaha u soo galeen intii hawlgalku socday ayaa iyagana hal qof halkaasi kaga dhintay ila wareediyada xuquuqaal helayso ayaa sheegaya in intii kalena ay gacanta ku dhigeen ciidamada nabadgelyada ee magaalada Ceerigaabo Ahmed Karasho loo xil saaray la wareegista Ceerigaabo iyo abaabulka beeshiisa hoose ayaa sheegay inuu xashka dib ugu noqon doono marka ay xoreeyaan magaalada Ceerigaabo balse haatan uu sii wadi doono dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah nabadgelyada iyo xasiloonida beelaha wadadeega gobolka Sanaag laba aan isu warhayn ayaana Ceerigaabo midna uu hunguraynaya midna uu gacanta ku haya Soomaaliland oo mintid ah lumisayna in ka badan 300 kilomitir sanadkii aynu soo dhaafnay iyo beelaha dhulbaxantay oo doonaya gobol labaad inay helaan sida sooyaalka iyo taariikhda dadka Soomaaliland wadadeega ku jirta malaha kuma heshiinayaan labadan dhinac ilaa iyo guusha gulufka horseedaysa ay ku soo noqoto gacanta Soomaaliland magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayay la wareegeen ciidamada militarigu iyadoo la joojiyay isu socodka habeenkii ciidamada nabadgelyada iyo kuwa booliska iskaashanayaan ay si buuxda uga wada soconayaan dhaqdhaqaaqyada ay ku hawlan yihiin beelaha dhulbaxantay wararkii ugu dambeeyay ay warbaahinta xuquuqaal ka hesho ayaa sheegaya in guud ahaanba nabadgelyadu ay degan tahay dhacdada tan ayaa iyadana lagu dhamayn doonaa xeerkii beelaha gobolka Sanaag u yilay wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo gudbin doonaa warbixinaheena soo aadan